مدكرورسيغا تشوبلان أرنتا أيضا إنتا أنا قلين وحان ربا إنا نكوه الرئيسي وحير أو تاريخ دا جوبلان أي صومرت سيدا آد أكتهين أما الله سعطان تشوبلان مددور يتوسنا وحي صومرتي أرن صوماليو دانا يحوغال كتهي دقال آد يا آد آن سلايا هاي وديرا oo laga soo bilaabo anigu waxaan ahay ragii kala soo bilaabay diif magaalada diif la dhaho ee xuduudka Kenya ku taala ragii kala soo bilaabay baan ahaa ilaa maanta oo ay soo gaadhay oo la leeyahay hal sano lagu daray iyo laguma darin intaas ragii la soo shaqeynayay siyaasiyan dhinac walbaba ayaan ahaa waxaan ka mid ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorashada ugu dambeysay ragii ugu tagay Kismaayo 19 kii dhacday ee hadda teeramkeedu halka sano ka hadhay ragii ugu tagay baan ahaa intaas waxaan la shaqeynayo aan garab taagnaa oo aan arkayay in mar walba Jubaland laga khaldana dadka reer Jubaland ee shacawinaha reer Jubaland ee saddexda gobol dega in mar walba iyaga arintooda loo daayo arimahoodana faraha looga qaado dawladoodan ay cagaha ku istaagto kadibna ay muxuu halka barnaamijkooda uu ka socdo inta kadib waxaad moodaa aan hadda oo aan ku jirno 2022 waan isleenahay bisha agoos 2023 ayaa mandate ka madaxweynuhu ku eegayay reer Jubaland waxay sugayeen meel kasto ay joogan kuwa Jubaland jooga iyo kuwa banaanka jooga meel kasta cid kasto oo ku abtirsata Jubaland waxay sugayeen in lala shaqeeyo inta ka dhiman madaxweynaha oo muddo halka sano wixii ka dambeeyayna madaxweynuhu uu diyaariyo halkaasina gudahood inuu ku diyaariyo in Jubaland ay aado doorasho xor iyo muxuu ah xalaal ah sida hadda ku horba uu soo hoggaaminayay dadkuna ugu hanweynayeen waxaad moodaa arrintaa iyada wax ka duwan oo dadkii reer Jubaland ka degi weyday siyaasiyiintii reer Jubaland oo anagu ka mid ahayna ka degi waayay kuwayaal kale oo badan oo hadli danaan aan ka degi doonin inay Jubaland ka soo cusboonaadeen oo maxay tahay in baarlamaanka Jubaland ay maalmood ku dhawaaqeen inay muddo hal sano ku daraan taa waxaan ka leeyahay Jubaland sida aan la socono hadda ka hor dhibaatooyinka jira waxay ahaan jireen in caasimadda oo dawladda Soomaaliyeed ay fadhido in mar walba ay dhibaato iyo cadaadis ku ahaan jirtay maamulka meesha ka jira waxaad moodaa arrinta iyada maanta in laga tagay oo aysan jirin oo isbeddel caasimadda maanta uu ka dhacay oo dawladda Soomaaliyeed ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre waxaan isleeyahay maanta waxay oola mid yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan xukunka uu xukumo Jubaland iyo iyagu maanta waa isugu mid anu sidaan aaminsanahay iyo sida reer Jubaland ay aaminsan yihiin waxaan maanta aaminsanahay Kismaayo iyo Xamar inay isku mid tahay oo xukunka Kismaayo ka jira inuu ka jiro meesha la dhaho Muqdisho ka Muqdisho ka jira inuu Kismaayo ka jiro ayaan aaminsanahay marka waxaan isleeyahay mar haddii taasu jirto cidda laga cararayo oo kaliftay maanta oo la sugayay madaxweynuhu inuu diyaariyo doorasho hadduu doono isagu hadduu issharaxo oo reer Jubaland ay doortaan sidii aan hadda ka hor ula shaqeyn jirnay ayaan ula shaqeynaynaa haddii kale oo nin kale oo reer Jubaland uu soo baxana sidoo kale iyadana inaan ula shaqeyno baan diyaar u ahayn ilaa hadda waxaa markay isweydiin leh oo intii hadda baarlamaanka hawsha aan ku dhawaaqay aan anigu isweydiinayay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan maxaa ku kalifay arrintan iyada oo durba lagu degdegay ee ah in lagu daro hal sano yaa laga cararayaa xamar maanta caduma fadhiyo xamar maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre oo Axmed Maxamed Islaan uu wax ka dhisay isagu oo aan isleeyahay ragga ugu faraa dhuudhuuban weeye dhismahoodii baa maanta muxuu ahaa Soomaaliya maanta hoggaaminaya halka marka iyada waxaan isleeyahay maxaa kale oo Kismaayo ka jira shacab isjecel baa Kismaayo ka jira shacabka iyo dadkaas reer Jubaland kaalin aad iyo aad u fiican oo maanta muxuu ahaa aan la iloobi karin ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka soo qaatay waxaan markay isleeyahay arrintii dhowr iyo toban sano la soo dhisay oo Axmed hoggaanka u ahaa meeshii la rabay inuu legacy ka tago hadduu sii joogayana uu wanaag iyo ku sii joogo rabitaan shacab inuu isagu hadda ka shaqeynayo in shacabkii maaragtay reer Jubaland ay isku hor yimaadaan oo hadda ay bilaabato muxuu ahaa niyi conflict u dhexeeya dadka taasna waxaan isleeyahay reer Jubaland maanta waa markii ay nasan lahaayeen oo xamar ku nasan lahaayeen oo Jubaland ay ku nasan lahaayeen waxaan isleeyahay dhinaca kale
سياسيين ما لويد هذا الشيء فجرت إكسامبل يقوى ضمبو هذي دونا سياسة ضمها لا بقى بيلا لسما هيو إلا بقى بيلا سوا إذا مجرتو وحن أدمدو إنه الله صاحب ترسدي جبلان ومعن هذو يهي هبلي هبلوس كقبيلة يهلك كهلاي جبلان بعد دولتان الجوي هدي حتى كهر أي شرتي أو دي عجرتي ما أنت مرد عيسو من شرتو عد أرين تايضا كوف فكرتانا وعد أن إسلاية هاي جبلان نبض هذا يهرمك هذا أيه كسور جدا ما شيران قبيل ما أنت أن إسلاية هاي جبلان بالله قبقيا أو من ماذا جبلان بكش قيني أنا سندعين وما أنت أنا وأن إسلاية وجرة مجران لكن يلا أبورين أرين تايضا يلا أبورين تامر كان كسور جدبو وحن إسلاية هاي جبلان ما أنت حوب أنت هاي إسكتش وحوب أنت هاي من نمو وحوب أنت هاي أنت تكل إسكو هايو بيا جبلان وحوب أنت هل كان واحد يلا وادركتان بوجاس وادركتان التستور كي جبلان وي أنك أنت كو هايو رمان وان ود آخري قطب الله هدا أي شيئين موها برمانكو أو سدية لواتن يا تدواتن أما سودن يكو يا سغاش نيشن انت بوان فيري وحد مودا ان ولو باهن يحي من ديدنين سوماليا ان اسكو هال سيستم مرتو مديدنين مانديتكا سوماليا هال مامول غوليت با وكا هيستا شان سنه وا مامولكا لدهو بوتلان وا ارين ايغو اي كو كوسو بلابين وي ما اها ارين سيكلا كو دلاتاي ما دولتا فدرال كا مانديتكا دو افر ضمان انت كلا مامول غوليت يدا اهنا waxaan iyada waxaan ognahay in mandate koodu uu yahay 4 sano waxaan isla yahay marka dawladdan urdanka oo Jubaland ay maanta gacanteeda midig tahay yaan adaw iyada lafteeda loo sameeyay oo macneedu yahay wax dawladda iyo ay ku dagaalamaan maamul goboleedyadu yaan hadda Jubaland yen hormuud ka noqonin oo macneedu yahay 5 sano hadii mandate ka Jubaland laga dhigayo toorashadu markay dhacdo madaxweynaha soo baxa ayaa la siin kara wax weyn ma san aanu warko laakiin hadda وحيوه كان يسا اما امو قطابة هل كاسينا انو يهي مدو كرارسي تاس مركا ارين كوه كان دونتا جبلان كاليغيت ماها وحين نقون دونتا مامور قبلية ديادا سيدا كونفور قلبيت هيرشابيل قلمدوك ايو انا نقون دونان ايوغونا اما اي كود ديران دونان برامشكا يساقا هل كان وحاكا ايمان دونا اسكو دع دولة فدرال كا ايمان قبلية ديادو اي سو دعان هل كان مركا واحد مودا لباتا داس يادا إن أي نقطة إن سوماليا أي واركتو أما لو أركو ميت جبلان كسو بلاواتينا نو مانا أقلانا يو أرين لو بهاي هاينا ماها جبلان وحي عانكو أهيد وناغ لوغا دايدو سوماليا وحي عانكو أهيد إسو تنازل إيا محوها كدايشا في عان مدحوينة سيفي عانكو هقامية شعبو هقانسن يأي عانكو أهيد كباشادي أي سوو كباتي مانت أو إن أي وحبراشي دايدا هشو نمت قرية دايدا هشو muxuuha ciidamadeeda ay hesho wax walba waxay dhahan baawu sheerin oo had maanta xitaa ay haysto ay ku nagaato la doonayo in halka ka sii socoto ma aha maanta in ay noqoto ka daro maxaa la jiray dibadal yaacna arintii hore yaaba la qaatayba mar in la dhaho wax loo baahan yahay ma waxaan markay isleeyahay qodobada ayaga hadii hadda aan dul istaago example 82 hadaan hadda idin akhriyo qodobadu waa sax tasuurkuna waa sax kulli wuxuu dhan way qorayaan laakiin habra allo raacay baad mooda inuu kalleexday hada 82 qodobka 82aad qaab dhismeedkiisa iyo muddada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubaland halkan waxaa ku cad aan ko qodobka koobaad baarlamaanku waa golaha shacabka ee dowlad goboleedka Jubaland wuxuuna ka kooban yahay 75 xubnood sidaan ognahay meesha 15% ay ka yihiin dumar okay qodobka saddexaad muddada baarlamaanku waa 4 sano sida ogtiin baarlamaanka Jubaland mandate-kiisu waa 4 sano taa waa sax lama diidana okay hadaan u gudbo qodobka 77aad oo baarlamaanku isticmaalay isaguna wuxuu leeyahay madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenada waxa ay xilka hayn karaan muddo 4 sano ah laga bilaabo taariikhda la shaaciyay natiijada doorashada waxaana xilka loo dooran karaa laba jeer waa 2 mandate buu leeyahay madaxweynuhu taamark waxaad moodaa baarlamaanka iyo madaxweynuhu inay iska waafaqsan yihiin in mandate-kedu yahay 4 sano marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego yaacna maartay awshana inay tahay muddo kororsi ee san ahayn extension lagu sameeyay maartay
إن ما نريد ملحقين على قديك شان صنع إن السنة هاي نهاية هاي وحلوه متكرر صوبتها سنة كا إن ما نريد كشان صنع على قديك مع دورشة ملحقينه وحلا سماين كرا دورشة كذب بلا سماين كرا قطب ككله سقاشني يا شنات ويسقون الشيء جيا وحكبدل دستورك أوكي هبرع عبرلمان كسميجي بوحك خلدين أوكي قطب ككوباد وحكي بدل كتصورك وحا سوجيه دين كرا اي افرميلود حالميل قولها بارلمانك واصح ما نان ارق قولها وزير ده ما نان ارق وقيران شنكون او قف او عود بحيال ما نان ارق كدب مركا بارلمانك لو سو قد بيو هندسها وحكي بدل كتصورك وان اي كا باران دغان كدقة دو ايجيست ايو لغن قلين تصورك ما نان ارق بارلمانك جبلان waxa uu saameyn doona gudiyo baarlamaaniya oo dhageysta aragtida dhamaan dadka iyo ururada daneynaya markii qodob noocaas oo kale la galayo wax laga bedelayo dhamaan waa in la wargeliyaa cidaha ay qusayso oo dhan maanaan arag muddo aan ka yareyn bil marka Jubaland ha muddo aan ka yareyn bil baarlamaanka Jubaland waa inuu cod u qaadaan hindisaha wax ka bedelka si baarlamaanku ugu ansixiyo أغلبيت صدح ميلو اللبو ترى ذا قود حلبان ذا جبلان تاس قضب بضن هدى عن سواء أخرى هدي فلون لهايين قضب كان سقوا صح إن صدح ميلو اللبو قيبوت أي أغبادين لغتي يعني مين سحاوية و 50 plus 1 example مركي وحلا باس غرين يوي لكن كوي كهري يي بان سمينين وحكا بدل كتصورك مركا لا أنسحيو وإن لغو دابعا فافينتا رسميقا أه taas waxa weeye waa marka uu dhamaado laakiin qodobada ka horeeyay miimka ee la rabay in la sameeyo lama sameeyna horta dastuurku qodobada hadda ay isticmaaleen baarlamaanku waa noocaas dadka horta inay qaabka u fahmaan baa loo baahan yahay waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo muxuu ahaa shirkan jaraa'id maanta Jubaland maanta waxay haysataa ra'iisul wasaare Jubaland maanta waxay haysataa madaxweyne xilli dheer u soo samray Jubaland waxay haysataa shacab is ogol Jubaland yeesan ka shaqeynin in xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu hungoobo Jubaland yeesan ka shaqeynin madaxweynihii dhowr iyo toban kii soo shaqeynayay inuu subax dhumaa meesha kaga tago iyo san ka shaqeynin Jubaland yeesan ka shaqeynin in dadkii shacabka ahaa ee israbay ee dhowr iyo toban sano dib u heshiisinta lagu soo waday in maanta la iska hor keeno intaas yeena Jubaland ka shaqeynin waxaan madaxweynaha baaq marka u dirayaa Axmed Maxamed Islaan taariikhdaada iyo legacy-ga Jubaland iyo Soomaaliya baad ka gashay waxaan rabaa aniga Cabdi Jidahan inay meel fiican ku dhamaato oo aad noqotid oday Soomaaliyeed oo aad noqotid behind the scene government of Jubaland inaad noqoto ragga Jubaland la taliya oo xagga dambe ka fadhiya oo Soomaaliya ka taliya baan doonayaa inaad noqotid laakiin ma doonayo wanaagaagana waan kula leeyahay sida shalay baan kula lahaa wixii xumaaneed geysatana waan kula yeelanayaa tan marka waxaad moodaa inay raadkaaga iyo raadkanaga Jubaland oo dhanba inay saameyn doonto marka hadaanan ka hortagin oo aanan adiga ku waan celinin macnaheedu waxay ka dhigan tahay khaaimiin baan nahay bay ka dhigan tahay wadankana ma khaaimi karno lafahanagana ma khaaimi karno marka waxaan kaga baxayaa oo aan muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ka cusanayaa in barnaamijka isaga aad ka noqotid si sumcadda Jubaland aysan u baabin si adiga taariikhdaadu aysan u baabin si waa doorashana aad u diyaarisid muddo waxaanaysanaa hal sano ah hal sano waa inuu ugu filan tahay Jubaland siyaasiyiin bay leeyihiin ma aha maalin walba afar nin baa meel ka hadashay afartaa ninba waa mucaarad macnaheedu waxa ma soo kordhinayo Jubaland siyaasiyiin bay leedahay aqoonyahan bay leedahay culimo ay leedahay wax karad bay leedahay ragga siyaasad ragga talada waxa laga siiyo taladu yeesan noqonin one man show yeesan noqonin one man show waa soo aragnay one man show meelna laguma gaaro konton sano hadduu gaaro madaxweynuhu oo wan maasho uu ku gaaro maalinka dambe boqol sano kahor masi joogta bay tegaysaa Jubaland meel fiican bay maanta taaganta taariikh baad ka tagtay axmedow haddii siyaasadda ay hunguri kaagaga jirto waxaan aaminsanahay soo istaag sidii shalay lagu doortay baa lagu dooran haddii lagu dooran waayo nin kaloo saaxiibkaa soo yaa soo bixi kaasaa lala shaqayn aduguna waxaad noqonaysaa oday Soomaaliyeed oo meel kasta ood ku nooshahay talada bixiya oo talada wax laga weydiiyo aad iyo aad baad u mahadsantiin waan in salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh